madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxa uu la mid noqonayaa madaxweynihii isaga xilkan kaga horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadiisii kadib safarkii ugu horreeyay ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Amniga guud ee magaalada ayaa saaka aad loo adkeeyay, waxaana socda baaritaano ay sameynayaan ciidanka amniga. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya. محمد عبد الله محمد فرماج مدحوينها جمهورية فدرال كصومالي وفد بلارن وهو قيمين ايا ياساك لقوة دا اني كان ببحان قرون كديارة ذا هادا عدا مقالة مقدشو وحان لفلا يا ان قرون كشات قدود مقالة بايدا باي قارن هالك آس ويكسو دوين دونان مدح ذا مامل كون فرقال بيت وفد مدحوينها صومالي يا مدح توية دا بايدا باكو لما وحيو كلا يالان دونان مدحوينها مامل كون فرقال بيت شريف حسن شيخ آذن قوليسة وزير ذا يحل لبان ذا مامل كون فرقال بيت يقيا بهك لدوان بلشدا قلن كدن بيه سبتدي شلايا يا وحان مقالة بايدا بو aga dhigatay diyaarad sidii ciidanka koofi castay ee madaxtooyada Soomaaliya iyagoona hor dhac u ah booqashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Ila wareedii ayaa mustaqbal u sheegay in ciidanka koofi castay la dejiyo xarunta madaxtooyada Baydhabo oo xalay ay ku hoydeen iyadoona maanta lagu wado inay ka qayb qaataan sugidda amniga ee wafdiga madaxweyne Farmaajo. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Baydhabo ayaa saaki xiray wadooyinka ugu muhiimsan ee socodka magaalada si loogu xaqiijiyo nabadgelyada hoggaamiyaha waddanka. Waa safarkiisii ugu horreeyay ee uu madaxweyne Farmaajo ku tago magaalo ku taala dalka kana baxsan magaalada Muqdisho, tan iyo markii uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 8-dii bishii Febraayo, isagoo 4 safar ku kala bixiyay qaar ka mid ah wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada Imaaraadka Sacuudi Carabiya, Jordan, iyo weliba waddanka Kenya oo uu magaaladiisa Nairobi uga soo qayb galay shirki ay isugu yimaadeen madaxda urur goboleedka EGAD, kaas oo looga hadlayay arrimaha qaxootiga Soomaaliya. Farmaajo ayaa waxa uu kala mid yahay madaxweynihii isaga ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud socdaalka madaxda Soomaalida ay ku tagaan magaalada Baydhabo marka ay soo dhammaystaan safarada ay ku kala bixinayaan qaar ka mid ah wadamada caalamka. Xasan Sheekh ayaa 20 cisho kadib markii loo doortay xilka madaxweyne 10-ka bishii Sebtembar sanadii 2012-kii, waxa uu 1-dii Oktoobar safarkiisii u horreeyay ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa maanta lagu wadaa inay tagaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyadoo ammaanka magaalada Baydhabona si aad ah loo adkeeyay. Muxiidiin Xasan Maxamed Xusni ayaa warkan ka wareysanay. Aad baad u mahadsan tahay magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed. Shalay la maanta waxaa looga diyaar garoobayaa soo dhaweyn loo samayn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wafdi hoggaaminayo oo saacadaha soo socda ee maanta lagu wado inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo sida qorshaha uu yahay, oo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta direktoraat Koonfur Galbeed ay xaqiijiyeen. Marka waxaa la soo rogay amar dhinaca amniga ah oo la xayiray bajaajyadii ka shaqeyn jiray xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, kuwaas oo wadooyinka iyo goobaha kale ee magaalada mashquul xoog leh ka dhigi jiray. Marka idaacadaha lokalka ee magaalada Baydhabo ku yaala oo ay ka hadleen baryaasha ciidamada amniga qaabilsan, waxa ay sheegeen in la arki karin wax gaadiidka iyo wax bajaajka oo wadooyinka isticmaali kara maanta oo axada. Marka isu socodka keliya waxaa la ogol yahay dadka inay lagu wada maalaan gaadiidkii iyo bajaajyadii dhammaanna waa la xanibay sababo amni darteed. Waxaana xarunta madaxtooyada iyo gudaha magaalada Baydhabo ee xarumaha dowladda ka socda diyaar garow loogu jiro imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo noqonaysa booqashadii u horreysay oo uu ku soo gaaro deegaanada Koonfur Galbeedkan iyo intii xilka madaxweynenimo loo doortay. Waxaana muhiimaddu ay tahay oo qabanqaabo xoog leh ay ka socotaa garoonka diyaaradaha iyo xarunta madaxtooyada, halkaas oo soo dhaweynta madaxweynaha laga diyaarinayo. Bulshada xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ayaa ka qayb qaadan doona soo dhaweynta sida qorshaha uu yahay. Marka diyaar garow xoog leh oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ka socota magaalada Baydhabo. Garoonka diyaaradahana iyo xarunta madaxtooyada waxaa laga dareemayaa qabanqaabada lagu soo dhaweynayo madaxweynaha iyo wafdigiisa. Marka waxaana qorshe uu yahay in markii uu yimaado halkan uu kulamo kula qaato madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xilli deegaanada Koonfur Galbeed xaalad abaar oo daran ay ka jiraan waxyaabo badan laga wada hadli doono. Marka soo dhaweyntaas iyo diyaar garowgaas ayaa ka socota oo madaxweynaha loogu diyaar garoobayo.
madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa saaka lagu wadaa inuu safar ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka koonfur galbeed waxa si weyn loo adkeeyay amaanka magaalada Baydhabo oo maanta lagu wadaa inuu safar ku tago madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ilaa iyo hadda lama oga sababta uu safarka ugu tagay madaxweynaha magaalada Baydhabo sidoo kale waxa lagu wadaa marka madaxweynaha uu tago magaalada Baydhabo inuu booqdo xarumaha ciidamada shalay ayaa ahayd markii madaxweynaha maamulka koonfur galbeed uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka koonfur galbeed dina akalana waxa si weyn loo adkeeyay amaanka magaalada Baydhabo iyadoo ciidamada ay saakay lagu arkay wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo wariyaha Sid Cali Muuse Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo ciidamada booliska degmada Baydhabo maalmahan waxa ay wadaan howlgalo lagu sugayo amaanka magaalada iyadoo howlgaladaasi laga fulinayay wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed taliyaha ciidanka booliska saldhiga degmada Baydhabo Muqtar Axmed Dubudow oo la hadlay risaala ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay wadaan sugidda amaanka degmada Baydhabo si looga hortago waxyaabaha dhalin kara amni darada taliyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgaladu ay ka socdaan wadooyinka sida aadka ay u isticmaalaan bulshada iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada si loo adkeeyo amniga wanaagsan ka jira xilligani isagoo sheegay in maalmahan laakiin isticmaalada wadooyinka qaar ee baabuurta mara runtii howlgalo horta maalin kasta ba ma ilaahayse maalinba ma ku hiraan maalin dartara la tamiloosh la baara oo la raafa masal la baara guriya la baara jirta maalin amniga guud oo maalin ihamin bilinteegan jirta laakiin ma ilaahayse meelo oo taargis oo ma ilaahayse walana neega sheegay oo buluushima goolo lagu fulay oo ma ilaahayse buluushku ku fulay jir runtii horta umada reer Baydho lan kasta magaalada meel gees ay ku degan wali faday inuu saakiideegda baar laakiin intuu sideega saqaadada mana guri kursi ma saarfan inuu suul ka gaadho ko ka gasbini maadaama uu sideega qaadada inuu sideega sa ku gaadho joogda ma ama meerta sidii lan fulan aan yaa lan bi aan fulan si loo helo amni wanaagsan ayaa Muqtar Axmed Dubudow taliyaha ciidanka booliska saldhiga degmada Baydhabo waxa uu baaq u diray shacabka ku nool magaalada Baydhabo inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee wada sugidda amniga degmada Baydhabo Baydhabo meeligeeki meel raayis joogta masuuliyad dhanta masuuliba xafadood iyo deerin adeeb dareema korta inta xafadoodo Baydhabo degan 19 meel ya ciidamo booliisku ku degan iyo gudoomiyaha xafadeedka la shaqeeyaan oo ka shaqeeyaan amniga ka shaqeeyaan oo lankaas waliba shan saadiisa todob saasiisa dadka shiibka idigaan magaalada furunta wareegan horumarka horta waa kas wali horumarku waa nibada hadii nibada waliba waa dhana horumar ku deeri horumar la taabado korataaso waa barashada kororaas meel raayis afmaadka korore taaba badan oo meel raayso wasaaradu in shaqaysan hadii nibaad horumar la ku deer dhana amniga wali baa leena horumar weyn la ku deeri dadweynaha wali leena maadaama dhana amniga horumar la ku deeri anis degdeen in la shaqeeyaan booliska la shaqeeyaan meel raayso si wadan ayaa ku rajeeyaa ayaa ku wasada runtii booliska ma shaqeeyay kor shacabka laantis hadii shacabka ban la shaqeeyin booliska ma dhigoro wali ku baa shacabka hadan wali ka naagday shacab wala lan taba baraab wali ku madeeyna inuu is shacabka shacabkan shaqeeyo daabkiisa shacabkan dhaa galfad qaabkiisu ma leeraas shaabkan shaqeeyay tababarada booliska la siiyay oo la gireeyay wali kumada qaabkiisu shaabkan shaqeeyay marka lan tababaran ma booliska shaabka ma shaqeeyay saasaweed wali lana ma leeraas ciidamada booliska wali hamarayna tababarka bulshada sidii dhaqalka suudhaqalka bulshada sidii shaqeeyay tababaran ku bay hadalka taliyaha ayaa waxa uu iimaanaya xilli amar ka soo baxay taliska ciidanka booliska degmada Baydhabo lagu mamnuucay in ila iyo amar dambe gudaha magaalada laga joojiyo isticmaalka mootooyinka iyo baabuurta inaysan marin wadada weyn ee aada xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed arrimo la xiriira sugidda amniga degmada Baydhabo